marka diyaar garow ugu jira ka qaybgalka munaasabadaha maalmaha xurriyadda ee 26ka June iyo 1da Luulyo oo ku asteesan markii gobolada Waqooyi iyo Koonfur ay xurnimada ka qaateen gumeystayaashi Ingiriiska iyo Talyaaniga ayna midoobeen labadan gobol munaasabad kooban oo lagu qabtay xabsiga dhexe ee Xamar ayaa lagu soo bandhigay heeso lagu talagalay in ciidanka asluubta ay kaga qayb galaan tartan furan kooxaha qaranka iyo ka qayb qaadashada amniga dalka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed jeneraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in taliska uu qayb weyn ka qaadanayo maalmahan isla markaana ay ka qayb galayaan sugidda amniga isagoo fariin u diray ciidamada asluubta Soomaaliyeed tabarka waxaan dhiibaynaa 45 cisho waxa loo baahan yahay dhalinyarada ciidanka asluubta wax badan baa loo yaal haddeer waxa way hawl badan baa nagu soo foodlay maxaa la rabaa marka ubaxdhigii waana suwayaa ciidankiisa in la diyaariyo taalooyinkii isalaan sharafta in la dhiibo asluubta waa nagala sugayaa dadka aan ka sugaynaa ayaa waaye inay soo diyaariyaan dadka aan ka sugayna waxaa waaye cidmi waa suga iyo ninka la yidhaaha cagdheer labadaasaan ka sugaynaa inay soo diyaariyaan asluub maxaan doonaynaa asluub waxaan doonaynaa dhammaanteed tababarkeeda inuu cid ka noqdo aan kor u qaadno hadduu tiro yar yahay tayo fiican inuu lahaado ciidanka ayaa loo baahan yahay waa kasteen umaleyna waa nimanka seminaarka ku jira oo tababarka ku jira casharada laydin siinay dhab u qaata askar lay kuma ekaanayno haddii ilaahay ilaaho ay maalmahan xorriyadda la dhaafto saraakiishaan dhammaan xadaynaynaa dhammaantood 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 gabdhaha dugsigooda waa furayin waa la galaa laftood garoonkaa ballan noo ah feestada laakiin maalmaha xorriyadda hana dhaafto annagoo amnigana yacni ka qayb qaadan doono hawshaasi markay soo dhammaato waa noo garoonka marka la gaaro 26ka June iyo 1da Luulyo waxaa Soomaaliya looga dabaaldegaa xuska maalmaha xorriyadda iyadoo guddiga loo xilsaaray ka shaqaynta munaasabadahan ay hore u sheegeen in sanadkan uu ka duwanaan doono sanadihii hore marka loo eego habka loo xusayo Zakariya Axmed Muuse TV Shabelle Muqdisho diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet